مدحوينها الله دورتي عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو سيدي أيو هو تشيه دونا حيصد صول بري يصناك بري وكتاق نيت سومالي لان صد حدي صنادودي وقودن بيسي محاي ستاهاي سياسة دي سبقول كمالمودي وقوه الرئيسة تلابوي النوعية أيو قادي دونا بلان قادية تربضان وقو سمي مكاسو بيح دونا سيدي أيو سيوغان عن دونا نمان بسياسيين تي لسي كواسي او ايسكو اركتيكا هايين بدي قوده ان مدحوين بيحي iyo hukoomadii sa laga taqalluso way si ku kala duwanaan karaan danaha kale iyo siyaasada Soomaaliland ee uu isagu iminka hoggaaminayo shacabkuna ay u igmadeen hadaba warbixinteenan waxa aynu ku falaqeynaynaa qodobka mid ah barnaamij siyaasadeed ka xisbiga wadan iyo ballanqaadyadii uu sameeyay kuwaasi oo ku aadanaa Soolbari iyo Sanaagbari sida uu u soo celinayo معود ميلاتري أيو كوكاري دونا حدود كسومالي لان إقارو ودوليت كيسة مسيحيالات كالي أيو استعمالي دونا حسب قوضاني وها تنلع عليها مصاري مدحويني هيسة عبد الرحمن محمد عبد الله عير سيدو كالي وحا سومالي لان كمقان إيادان الصناك بري تاسيو وكبا بنا يعلان كسومالي سيدي أيو إيادان أوجيه دونا سول بري إيا صناك بري أيا لمقان سومالي لان قيب كميدا iyadoo ay Maria Diigle kala furteen xukuumadii tan haatan la soo dhisay ka horreysay ee uu hoggaaminayay madaxweyne Biixi dagaal qaraar oo ka dhacay magaalada Laascaan oo iyo bariga gobolka Sool ayaa soo gaaray maalmo dhaweeyd saameynta ay colaadaasi yeelatayna waa mid ku baahday saddexda gobol ee bariga iska xiga Sool Sanaag iyo Togdheer ayaa beeluhu ay hubaysan yihiin waxana gacanta ugu jira سالت ملتري او بابور سارن تاسي او صدحي سغاشنكي انتي كدن بيسي ان لغو عرق عيدان بيلاديو سيدان او كالي او ابابولان سومالي لان وحنا اي موچن ايسا مرحلة دا اي هوسو قادرين نبت جليده ايو جريتان كا جموريا دا سومالي لان تاسي او اي هر سيطي دولا ما لغو سوقاضي اي سياسات قلوحان او اسكه هرتيجي قرشاها بقولك عشاي اوغو هر رئيسي عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو ayaa noqonaya in maxaabiista la isdhaafsado sida ay wareediyo hoose xuquuqaal u xaqiijiye Cabdiraxmaan Ciirro ayaa qorshihiisa ahay inuu duulaan ku qaado magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka soo hase yeeshee waxa uu adeegsan doonaa siyaasad qabow iyo diblomaasiyad uu ku gaari doono hadkii ay Soomaaliland lahayd isaga oo haysta chance dahab iyo hadii uu ka faa'iideeyo uu ku guuleysan karo hamiga iyo hadafka ugu qoran buug siyaasadeedkiisa lambar laba waxa uu soo celin doonaa saamigii madax dhaqameedku uu ku lahaa xukuumadda taasii oo noqonaya kasunkaashay Soolbari ayna isku seegeen madaxweynihii talada haatan ka sii degaya ee Muuse Biixi Cabdi soo deynta saraakiishii ciidanka militariga ugu horreysay oo muddo laba sano ku dhow xabsi ku xiran ah magaalada Laascaan ayaa noqonaysa tallaabo guul leh oo uu qaaday iyadoo qorshihiisa saddexaadna uu noqonayo inuu soo socodka la isu furo oo haatan kala xidhnaa labadii sanadood ee ugu dambeysay lambar afar waxa uu qaban doonaa shir dib u heshiisiin ah marka uu dhaafo marxalado badan iyo caqabado badan oo haatan hor yaalla deegaamadanina ay hub ka dhigaan oo aanay u arkin in weerar iyaga ka dhanahay uu jiro waxana uu bedelayaa sida qorshihiisu yahay nidaamkii dhul ballaarsiga ahaa iyo laba gobol wixii ka badan ee ay doonayeen deegaamadan iyaga laftoodu waxa ay ciyaarayaan siyaasad kale oo ah inay midnimada beelaha Isaaq iyo Soomaaliland guud ahaan ba iska ilaaliyaan maadaama oo ay haatan hana qaadayna waxa ay marayaan wado kale oo tii ay marayeen ka duwan Cabdiraxmaan Ciirro ayaa laga doonayaa isku wadka qamaamuurtii iyo siyaasiyiintii dooratay iyo fulinta ballanqaadyadii ay shacabku ugu codeeyeen inkasta oo siyaasiyiintu aanay fulinin dhammaantood hase yeeshee dadaal iyo daacadnimo ayaa laga sugayaa boqolka maalmood ee ugu horreysana waxa uu awoodda saarayaa soo afjarinta xiisadda ka taagan gobollada bariga Soomaaliland dhisidda xukuumad ay cid waliba iska dhex arki karto iyo sida oo kale qaybo ka mid a ballanqaadyadii ugu muhiimsanaa oo ay ku jireen wadooyin la dhagax dhigayo iyo tallaabooyin kale oo tiro badan waxaana isha si weyn loogu hayaa deegaamada Soomaalida iyo dadkii caleema saaray madaxweynaha cusub qorshihiisa mustaqbalka iyo halka uu ka bilaabayo waxqabadkiisa.